bismillaahi raxmaan araxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu libaan xasanshow ayaa daawanaysaan kuna soo dhawaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa afarta bisha afaraad abriil labada kun iyo afar iyo labaatanka qodobada saaxibyaal aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doonaa fayz al duweyri oo ah khabiir dhanka militariga una warramo aalaaba al-jasiira wuxuu soo bandhigay qorsho ku saabsan qaabka isra'iil ay nidaamka a ida la yiraahdo ay ugu isticmaasho inay ku beegsato reer khaza xogo kaadah soona ayaan saaxibayaal doonayaa inaan idinla wadaago washingtonna waxay leedahay in falastiin loo aqoonsado dowlad ma ahan in la hor keeno qaramada midoobe oo qorshahaas waa mid u yaalla israa'iil iyo falastiin haddaba xukuumadda mashingtonma waxay doonaysaa inay ka baxdo ballantii ahayd falastiin ayaan u aqoonsan doonaadal sidoo kale saaxibayaal waxaan idiin hayaa qodobo ku saabsan britain oo lagu cadaadinayo cadaadiskii ugu weynaana lagu saarayo inahubka ka jirta isral qodobadaas kuwa kale ayaan banaamijka ku falanqeyndoonaa eebaweyne hadii u raali ka noqdo igu soo biro asxaabteeda kamid noqo sbribetsi gambaleelkana taabo qeybta hoose ee omentga igula wadaag wiii tal iyo tusaale a oobaaamijka aad ka qabtid dmaadsantii warbixintan xiisaha le aan kula wadaago waxaa lagu soo waramayaa in israil ay aalaaba hesho macluumaadka tobaneeyo kun oo reer khasa ah waxayna macluumaadkaas u isticmaashaa inay ku beegsato dadkaas reer falastiin hadday yihiin xamaas iyo hadday yihiin shacabka caadiga ahba haddaba gumaystaha israeil saaxib yaal waxaa laleeyahay wuxuu hormarinayaa nidaamka n uh, la yiraahdo artificial intelligence ama ai ai intiina la socoto waxaan uh, filaya inaad ka war haysaan waa nidaam sanadihii lasoo dhaafay aad loo isticmaaliyay waa nidaam kuu sameynayo cod waa nidaam kuu sameynayo nsawiro waa nidaam kuu sameynayo ama kaaga jawaabayaba su'aalaha aad qabto iyo nidaam macluumaad fara badan aad ka heli karto ai marka ai ayay isral u isticmaals waatecnolojiya nljya ai ay r u isticmaaleysaa inay kulayso tobaneeyo kun oo shacab Se, a sidaas waxaa qabaa khabiirka dhanka militariga ee layiraado eh, sarey gaas a ama fayez alduweyri oo inta badan ka qaybgalo barnaamijyada ka baxajlkoox ciidamo a ayaajira otwohudrela yiraahdo ama sideed kun iyo labo boqol israil ayy u qaabilsan yihiin arimaha teknolojiyadda iyo in ay ururiyaan macluumaadka reer khaza sida sawiradooda telefoonada -na numberadooda iyo ciwaanada ay u isticmaalaan social mediyaha haddaba qaabkan ayey marka u isticmaalaan teknolojiyadan ee AI ayda ciidanka israel gaar ahaan unugan la yiraahdo warbixinaljaziira ee horey u daabacday ayaa waxay ku sheegtay in unugan oo ciidamada ama saraakiisha israel ka tirsan waxay marka hore sameeyaan macluumaadka reer kasa ayey soo ururiyaan kadibna waxay u isticmaalaan ee aydaas si loo helo dadkan meesha ay joogaan qaabka ay u dhaqmaan dhaqdhaqaaqooda iyo wax walba oo loo baahan yahay intaas si kadib israel waxay adeegsataa drons waa diyaaradaha anduuliyaha lahayn isla unugan la yiraahdo t tsour ayaa gacanta ku haya droniskan waxay soo qaadaa droniskan marka sawirada iyo jukhraafi ahaan isku socodka dadka iyo sidoo kaleeto hadii ay macquul tahay faraha dadka yacni qofka marka la helo macluumaadkiisa sida magaciisa dhaqdhaqaaqiisa sawiradiisa hadii intaas la helo israel waxay ku guuleysanaysaa inay hesho fingeprint ama faraha dadkaas kadib hadana waxay isticmaalayaan socal mediah dadkaas macluumaadkooda la helay hadii qofkan magaciisa lahelo sawirkiisa la helo dhaqdhaqaaqiisa meeshuu jooga la helo waxaa fududanysaa in la helo social mediah yani facebook twitter iyo wixii lamid a waxay ogaanaysaa marka israeil dadkaas political ahaan ama siyaasad ahaan dhinaca ay jiraan mahamaasba mise waa dad caadi ah oo falastiiniyiini ah waxay soo qorayaan ayaa dadkaas la fiirinayaa waxaasi oo dhan macluumaadkaasi oo dhan waxaa inta badan gacan weyn ka geysanayaa ee aydaas ama nidaamkaas tekhnolojiyadeed ee artificial intelligence la yiraahdo isalna sida faez aldwer uu leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxay la imaatay nidaam layiraahdo habsura habsura waa nidaam oo weli ay gacanta ku hayaan kooxdan eigt tousa two udre layirahdo ama unugas la yiraahdo waana technolojiyad si fudud dad aada u tiro badan lagu xaqiijin karo macluumaadkooda yacni waa nidaam dad tiro badan muddo aada u kooban ku xaqiijinayso macluumaadkeeda afil siloo ogaa mees joogan wa kasoo hadada adabasaibyaal sida dhamaan nidaamyada outomatig ah hobsur waxay shaqeysaa oo ay fulisaa amarada ku saleysan xogta laqodiy xogbaa la siinaa hobur programk layia ama niaamka hobsur la yiraahdo xogti oo dhan ee lasoo ururiyey ayaa halkaas lagu shubayaa kadibna si fudud ayay u kala dhigdhigaysaa atlbishii februaao ee lasoo dhaafay ciidamada israel waxay sheegeen in barnaamijkan loo isticmaalo in lagu ururiyo macluumaadka macnaha macluumaadka marka lasoo aruuriyo ayaa halkaas lagu ururinayaa si barnaamijkaas oo u falanqeeyo oo u kala dhigdhigo macluumaadkaas la siiyey maxaa yeelay sidaan soo sheegay sawir marka la helo waa lasoo qaadaa meeshaa lagu tuuraya magaca qofka waa lasoo tuuraya baaamijkaas lagu dhextuuraya kadib baaamijkaas ayaa soo koobaya xogtaas la sigey marka qaabkaas ayay dadka u beegsadaan ayuu yiri a xogahaas ay helaan ciidanka israeil oo nidaamkaas artificial intelligent uu ka caawiyo qof bini-aadan ah ayaa marka bixinayaa amarka dadka lagu dilayo iyo meesha lagu dilayo iyo goorta la dilayo ila macluumaadki gacanta ayaaku haysa a fauwer ayaa banaamijkaas ka hadlayay hadii aad isagoo muuqaal ah carabiga aad taqaanidna qeybta carabiga ayaad kasoo daawan kartaan intaas ayaanga gudbaya warbixin kale oo xiisa leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago

arrintan saaxibyaal waxay kusoo aaday ka gadaal markii falastiin ay soo cusbooneysiiyeen codsi ay u gudbiyeen qaramada midoobe ama golaha ammaanka ee qaramada midoobe oo ah in qaramada midoobe ay falastiin u aqoonsato dal afyenk wasaarada arimaha dibadda ee mareykanka matthw milar ninka lagu magacaabo oo warbaahinta uwaramayay wuxuu leeyahay in falastiin dal loo aqoonsado waxay ku imaaneysaa oo keliya heshiis labada dhinac dhexmaro labada dhinac ee ishaya micnaha israiil iyo falastiin arintaasna waan ka shaqeynana wuu yiri waqti xaadirkan sidaas daraadeed falastiin in la aqoonsado kuma imaanayso ama kama imaanayaan golaha ammaanka ee qaramada midoobe sidaas daraadeed si kale marka aad hadalkan u dhigto wuxuu ku cadeynayaa maraykanka wuxuu doonayaa in codka qayaxan ee vitoga uu u isticmaalo qaraar kasta oo la horgeeyo qaramada midoobe oo lagu dalbanayo in falastiin dal ahaan ama dowlad ahaan loo aqoonsado mila ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay kagadaal markii sidaan soo sheegayba falastiiniyiinta ee golaha ammaanka ee qaramada midoobey maalintii talaadada ahayd ay u gudbiyeen qaraar ay kuleeyihiin qaramada midoobay hanoo aqoonsato dowlad miwaxa uusheegay in wasington ay mxuaha ayay si aad ah ay u danayneyso ama qeyb ay oga tahay ama dadaal badan ay ku bixinayso sidii dagaalka loo joojin lahaa labada dhinacna ay heshiis u gaari lahaayeen kadibna sidaas falastiin loogu aqoonsan lahaa laakiin arinta isweydiinta mudanaa waxay tahay israaiil diyaar ma u tahay in falastiin dowlad la yiraahdo la aqoonsado ama lagu dhawaaqo waa maya marka waxaa jirta maalmihii dagaalka uu bilaab ama dhaxda u marayey mareykank iyo raggaas waakii ay oranayeen iralnahesiisbma xirirbalasamaon dlada carabta iyaa waaku qasbantahay inay ogolaato in falastin dwlad laga dhigo marka iral aya waxwalbagacana loo geliy laleya iyada ayaagoami cidn altndlad lo aqoonsan karo yl

n saddex maalin un uh, kadib markii um, israil ay weerar ku qaaday dishayna todobo qof oo ajaaniib ahaa oo u shaqeynayay mid ka mida hay-adaha ka howlgala marinka kaza n aqalka cad ee maraykanka ayaa waxay hore u sheegeen inay ka xun yihiin dilkaas todobada ah inkasta oo mareykanka uusan si cad u sheegin in israil ay ka dambeysay weerarkaas wararka qaar waxay sheegayaan

ama cambareen xooggan ayaa loo jeediyey nisrael oo qaarkood xitaa ay yiraahdeen hadii sidan wax lagu sii wado waan ka laaban doonaa taageerida aan siino isral nqodobkeena kale ayaan saaxibayaal eegaya n wuxuna ku saabsan yahay arrimihii iran n dowladaha mareykanka iyo britain iyo france waxay diideen soo jeedin ay soo jeedisay ruushka oo ahaa golaha ammaanka ee qaramada midoobe ha cambaarayaan weerarkii israel ay ku qaaday magaalada dimashik ee suuriya oo ay ku beegsatay safaaraddii iraan ay ku lahayd dalkaas sadexdan dowladood waxay leeyihiin ilaa ay hadda cidda ka dambeysay weerarkaas lama oga sidaas awoodeedna iyadoo oon baaritaan dhamaystiran la sameynin golaha ammaanka inuu eedeeyo israel oo uu ku eedeeyo weerarkaas muxuu ahay ma ahan ruushka waxa uu leeyahay isaga laasim weye oo israelbaa ka dambeysay waana in la cambaareeya abatsababta loo cambaareynayana waa laba arin darteed ko israel in ay weerar ka geysatay dal madax banaan micnaha waay -hey n meel uga dhacday sharciyada caalamiga ah iyo madax banaanida dhuleed eeu dalku leeyahay waa qodob labaade sida sharciyada caalamiga ah ay qorayaan diyo waxaa jirtalasaxixay ienaovtolayira kun saaal boqo kob olidanki mid kale oo vieacovtolayiilas kun saaal boqol lidan sadedi oo dhigayo hadii dadal kale safaarad uu kuleeyahay minaha tusaale ahaan kaba soo qaadiya kiya eh, ama soomaaliya safaaradey ku leedahay magaalada nairobi haddii safaaradda soomaalida ee magaalada nairobi hadii e hadi la weeraro waxay ka dhigan tahay in la weeraray soomaaliya oo kama dhigno oo keliya in kenya la weeraray waayo waxaa la fiiranayaa calankaas calan soomaaliyeed ayaa wuxuu ka taagan yahay safaaradda kinya sidaas darteed safaaradda meeshaas la weerarayo hadii ay tahay safaarada soomaalida ee magaalada nairobi micneheed waxawe dhul soomaaliyeed ayaa la weeraray safaradmewaxay matashaa oo ay wakiil ka tahay dowlada somalisidaasdarteed marka adii aaarinta iran ku laabano meesha la weeraray waa meel calanka iran u ka taagnaa inkasta oo magaalada dimashk ee suuriyaay tahay sidaasdarteed isral laba arinba way kulug leedahay in ay dowlad suuriya madax banaanideeda meel oga dhacday iyo laba in ay weerartay iran wayo meesha la weeraray waxaa ka taagnaa calankii iran marka labadaas arinba ayaa lagu haystaa laakin sadexdaas dowladood soo sheegay ayaa diidaywaaira mayalama camb ayaay saaxibyaal akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaad weli daawaneysaa liban xasan so ayaadna ka daawanaysaan

iyo qareeno iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha oo lix boqol iyo sadex iyo toban ah oo kasoo jeeda britain ayaa fariin udiray una digay dowlada di uk oo ah inay ina uk qarka usaarantahay inay jebiso shuruucyada caalamiga ah maadaama ay taageereyso dowlad israil ah waa siday hadala udhigeen oo iyadaba shuruucda caalamigaa meel oga dhacday qoraawaxaalagu yirio waa in u k ay ka shaqeysaa xabad joojin ka dhaqan gasha khaza laba waa in u k ay ka shaqeysaa sidii falastiiniyiinta ay u heli lahaayeen gargaar si nabad ah ay ku qaataan iyo n daweyn waa saddexe in u k ay n cunaqabateyn ku soo rogto shaqhsiyaad horinayo dagaalka ka socda khaza iyo xasuuqa lagu hayo falastiin afar in u k ay hakiso hubka ay u dareyso israel iyo shan in ay dib u eegis ku samayso u k wayaane xiriirka ganacsi ee israel kala dhexeeyo waayaay saaxibyaal intaas ayaa barnaamijkan kusoo afmerayaa intaan ku kulmi doono barnaamijkan kii sixiga allah ugu dila adii idmo waxaa idinkaga tegaya sidaasiyo mlla